kulan wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaadda dunida. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: shirka golaha ammaanka qaramada midoobay ee ka socda magaalada New York oo dagaalka Ukraine uu hareeyey, haddaba maxay madaxdu sheegeen? Faransiiska Jarmalku waxay si toosa u xambaareeyeen madaxweynaha dalka Ruushka, halka madaxweynaha dalka Turkigu uu sheegay in labada dhinac ee dagaalamaya heshiis nabadeed la dhex dhigo, halka madaxweynaha Lithuania uu sheegay in la sameeyo maxkamad dembiyo dagaal ku soo oogta xukuumadda Moscow. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku daawan doontaan nin isku gubay meel u dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Japan, ninkan oo hadda lagu daweynayo xaaladiisa caafimaad isbitaal ku yaalla magaalada Tokyo ayaa waxuu ka soo horjeedaa aas qaran in loo sameeyo ra-iisul wasaarihii dalkaasi ee la dilay. Haddaba tafaasiil ayaan idinkaga haynaa sheekadan. Waxaa kaloo barnaamijka faaqidaadda dunida aad ku daawan doontaan dhowr qof oo ku dhintay bannaanbaxyo ka socda dalka Iran, iyo caro ka dhalatay gabar yar oo lagu eedeeyey in ay dileen booliiska, taas oo ka hortimid anshaxa, iyo Eritrea oo weerar culus ku qaaday gobolka Tigreega ee dalka Ethiopia. Qodobadaas ayaad barnaamijkeena faaqidaadda dunida ku daawan doontaan, balse marka hore daawada haddii ay tahay markaagii kugu horreysay oo aad soo booqato boggeenna, waxaa sharaf noo ah oo aan kaa codsanaynaa in boggeenna aad tiraahdo follow siina gaarsiiso muuqaalkan saaxiibada. Sidoo kale waxaa muuqaalkan aad ka daawan kartaan boggeenna YouTube-ka oo goor dhow aan soo gelin doono. Mahadsanid. Aan ku bilowno barnaamijka faaqidaadda dunida maanta oo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Sebtembar sanadka 2022. Sanad kasta dabayaaqada bisha Sebtembar waxaa xarunta qaramada midoobay ee New York ku taalla lagu qabtaa shirka loo dhan yahay ee golaha guud ee qaramada midoobay. Waxaa ku kulma madaxda dunida, waxaa looga hadlaa shirkaasi arrimaha ka taagan dunida, waxaana laga soo saaraa shirka warmurtiyeed looga hadlayo sida wax looga qaban karo arrintaas. Haddaba shirkan oo ah meertadii 77-aad waxaa hareeyey duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalka ay dariska yihiin ee Ukraine oo galay bishii 7-aad. Haddaba madaxda ilaa hadda hadashay waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, hogaamiyaha dalka Jarmalka, iyo madax kale oo uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Turkiga. Haddii aan bal madaxweynaha dalka Faransiiska ku bilaabo, waxa uu si weyn u cambaareeyey duulaanka Ruushka uu ku qaaday waddanka Ukraine, waxaana uu cambaareeyey madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin. Dalalka Khadar, Senegal iyo Turkigu waxay ku baaqeen wadahadal nabadeed oo degdeg ah, halka Lithuania ay ku boorisay madaxda fadhida golaha ammaanka qaramada midoobay in la sameeyo maxkamad dembiyo dagaal ku soo oogta xukuumadda Moscow, iyadoo ku eedeysay in wax u muuqda dembiyo dagaal ay ka geysatay dalka Ukraine. Isagoo ka hadlayay xarunta qaramada midoobay, hogaamiyaha dalka Jarmalka Olaf Scholz wuxuu sheegay inaysan jirin wax cudurdaar ah, haba yaraatee go'aanka Putin ee ku wajahan dagaalka dalka Ukraine oo bilaabmay bishii February. Tani way caddahay buu yiri, waa daandaansi aan meel looga soo gamban. Wuxuu intaa raaciyey in ay musiibo kale ay Yurub u wajahayso marka la eego nidaamka caalamiga. Dagaalka Ukraine ayaa hadda ku dhow bishii 7-aad, colaadan waxay noqotay tii ugu xumayd ee Yurub tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka ay la kulmaan, iyadoo kumanaan qof lagu dilay, malaayiin kalena lagu qasbay in guryahoodu ay ka cararaan. Waxaa kaloo dagaalkan uu abuuray dhibaato xagga cuntada oo dunida oo dhan si weyn u saameysay. 140-ka waddan ee ka mid a xubnaha golaha ammaanka qaramada midoobay ayaa si weyn uga xumaaday go'aanka Ruushka ee dagaalka uu ku qaaday waddanka Ukraine. In ka badan 30 waddan ayaa ka aamusay, oo ay ku jiraan Shiinaha, Hindiya iyo Koonfur Afrika, in markaa cod loo qaado duulaanka ka socda waddanka Ukraine. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo khudbad xasaasi ah jeediyey ayaa sheegay in waddanna uusan dhexdhexaad ka noqon doonin cambaaraynta duulaanka Ruushka. Kuwa aamusan maanta, inkastoo ay naftooda ama si qarsoodi ah ay ula socdaan howlo gaar ah, waxay u adeegaan
howlaha cusub ee uu wado madaxweynaha dalka Ruushka ayuu yiri. Madaxweynaha Lithuania ayaa sidoo kale dadkii ka hadlay ka mid ahaa, waxaana uu dhankiisa ugu baaqay wadamada xubnaha gaal golaha ammaanka qaramada midoobay in ay abuuraan maxkamad ciqaabta dembiyada dagaal ee Ruushka uu ka geysanayo waddanka Ukrain. Dhinaca Afrika, waxaa ka hadlay shirkaasi madaxweynaha dalka Senegal Macky Sall. Madaxweynaha dalka Senegal ahna gudoomiye hadda midowda Afrika wuxuu ku baaqay in la dejiyo qorshe lagu soo afjarayo dagaalka waddanka Ukrain. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in xal wadahadal ah oo labada dhinac ay yeeshaan si loo soo afjaro dagaalada. Wadahadallada nabadda ayaa muhiim ah, buu yiri. Waxaan bilownay codsi ah in la isku keeno dhinacyada, islamarkaana midowda Afrika waxay diyaar u yihiin inay gacan ka geystaan. Amiirka dalka Khadar Sheikh Tamim bin Xamed Athani ayaa ku baaqay wadahadallo midda uu soo jeediyey madaxweynaha dalka Senegal, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in dhinacyadu ay wadahadlaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa dhankiisa sheegay in heshiiska ee dalkiisa iyo qaramada midoobay ay dhowaan ay gacan ka siinayaan in ay markaasi dhoofiyaan qamadiga yaalla dekedaha waddanka Ukrain. Wuxuu yiri waa in heshiiskan uu muhiim u noqdaa iyadoo sahayda raashinka caalamka ay marayaan badda madow. Turkiga, ayuu yiri, wuxuu sii wadi doonaa dadaalkiisa uu ku doonayo in heshiis la dhexdhigo labada waddan. Madaxda ilaa hadda aan kasoo qaybgelin waxaa ka mid ah hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaan ka qaybgelin, waxaana ay soo direen wasiiradooda arrimaha dibadda. Wuxuu kusoo kordhay marka shirka ka socda golaha ammaanka qaramada midoobay. Barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markana dalka Ethiopia. Wararka naga soo gaaray gobolka Tigreega ee dalka Ethiopia ayaa sheegaya in ciidamada Eritrea ay weerar dagaal ah ay ku qaadeen kooxda TPLF ee dagaalka kula jirta dowladda Ethiopia. Ergeyga Mareykanka u qaabilsan geeska Afrika ayaa sheegay in Mareykanku uu ka warhayo in ciidamada Eritrea ay u soo gudbeen gobolka Tigreega, wuxuuna sheegay in ay cambaareynayaan tallaabadaasi. Dowladda Eritrea iyo midda Ethiopia ayaan weli ka hadlin hadalkaasi ka soo baxay ergeyga. Haddii la xaqiijiyo duulaankan xukuumadda Asmara ay ku qaaday fallaagada TPLF, wuxuu noqon doonaa mid sii xumeeya xaaladda bini'aadinimo ee ka jirta dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika. Sidoo kale, duulaankan waxa uu sii dheereynayaa xaaladda ka jirta dalka iyadoo ay dhowaan burburtay xabad joojin 5 bilood socotay oo labada dhinac ay gaareen, waa fallaagada TPLF iyo xukuumadda Addis Ababa. Dagaalada u dhexeeya fallaagada Tigreega iyo ciidamada federaalka ayaa bilowday bishii Noveembar sanadkii 2020, kadib markii khilaaf weyn uu soo kala dhexgalay ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed iyo jabhada xoreynta shacabka Tigreega ee loo soo gaabiyo TPLF oo ka arimisa gobolka. Talaadadii, afhayeenka kooxda TPLF Gedo Rade ayaa sheegay in dagaalo culus ay ka socdaan deegaano u dhow dhanaca xadka gobolka Tigreega uu la leeyahay Eritrea. Ergeyga Mareykanka u qaabilsan gobolka Mark Hamer ayaa sheegay in Mareykanku uu la socday dhaqdhaqaaqa ciidamada Eritrea ay ka wadaan xadka. Aad baan uga walwalsannahay, waan cambaaraynaynaa joogitaanka ciidamada Eritrea ee Ethiopia. Waxa kaliya ay u adeegaysaa in arrimahaasi ay sii murjiyaan, ayna sii huriyaan, ayuu yiri ergeygu. Kumanaan qof ayaa lagu dilay colaadda dalka Ethiopia, malaayiin kalena waa ay ku barakaceen. Laba ka mid ah shaqaalaha gargaarka ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay in dagaal xoogan uu ka dhacay xadka labada waddan, balse ma xaqiijin karaan in ciidamada Eritrea ay kasoo gudbeen dhanka Tigreega iyo Inkal. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka warfaafinta dalka Eritrea Yemane Gebremeskel ayaa sheegay in tiro yar oo ah ciidanka kaydka loo yeeray, isagoo beeniyey in dowladda Eritrea ay abaabulayso ciidan xoogan. Markana dalka Japan, nin ayaa dab isqabadsiiyey isagoo ku sugan meel u dhow xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Japan. Warbaahinta dalka Japan ayaa ku warantay maanta oo Arbaca in nin u dhashay dalka Japan uu isku gubay meel u dhow xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Japan, Fumio Kishida, oo ku yaalla magaalada Tokyo.
إلا هذا واحد تفاصيل لقامها هيو سبب تنكن يسكو جوبي لكن بوليس كأي شيء إن نكن سقو ميردا بولن لولا عرري سبيتال هل كسواد لجود ويني تلفزيون كأزاهي أي باهي نكن إن الربي إن يزدلدلو كدمركي وكسور جيستي أسكرن أو لوس مين هيو رزولزاري دل كاسي دوان لدلي شينسو أبي وكالدا وركا دل كجبان كيودو يور باهنتا kale ee maxalliga ay ku waramay in booliisku ay tageen goobta isla markaana ay ku arkeen war qoraal ah oo sheegaya in ninkan uu ka soo horjeedo aaska loo sameeyo Abe. Abe wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa dalka Japan. Waxa la toogtay 8 bishii July isagoo ku guda jiray ololihiisa doorashada. Guud ahaan dalka Japan waxa tan iyo xilligaasi ka socday abaabulka aas qaran oo loo sameeyo ra'iisul wasaarihii dalkaasi Shinzo Abe oo lagu wado 27-ka bishan September in la aaso laakin ku sii darso daawade aas qaran in loo sameeyo madaxda dalka Japan waa dhif iyo naadir waxana go'aankan uu muran badan ka dhaxdhaliyay dalka Japan ra'yi ururin la sameeyay ayaa muujinaya in kala bar dadweynaha wadanka Japan ay ka soo horjeedaan fikradda aas qaran oo loo sameeyo ra'iisul wasaarihii la dilay ugu dambeyn banaanbaxyo waaweyn ayaa ka socda magaalooyin ka tirsan dalka Iran. Banaanbaxyadan ayaa ka dhashay markii ay geeriyootay gabar da'yar oo booliisku ay dhawaan xireen taasoo la sheegay in ay jabisay sharciga niqaabka. Xalay waxay u ahayd habeenkii shanaad oo banaanbaxyo xiriir ah ay ka dhacaan dalka Iran. Dhaqdhaqaaqayaashu waxay sheegeen inay sii wadi doonaan banaanbaxyadan. Ciidamada ammaanka ayaana lagu soo warramayaa in laba qof ay ku toogteen magaalooyinka Urmiya iyo Bersheer oo ku yaalla waqooyiga galbeed ee dalka Iran. Poliiska ayaa sidoo kale ku soo warramaya in lagu dilay konfurta shirah qof kale. Ugu yaraan 6 qof ayaa hadda la rumaysan yahay in la dilay tan iyo markii banaanbaxyada looga soo horjeedo sharciyada niqaabka. Waxaa jira warar sheegaya in booliisku ay bud madaxa kaga garaaceen Mrs. Amina. Madaxana ay kaga garaaceen mid ka mid ah gaadiidkii ay wateen sida ay sheegtay sarkaal sare oo ka tirsan qaramada midoobay oo qaabilsan ilaalinta xuquuqda aadanaha oo la yiraahdo Nada Al-Sharif. Booliiska ayaa beeniyay in si xun loola dhaqmay gabadhan geeriyootay waxana ay sheegeen in wadnaha uu istaagay markii la qabanayay laakiin qoyskooda ayaa sheegay in xaaladeeda caafimaad ay aad u wanaagsanayd. Hogaamiyaha ruuxiga ee ka arrimaya dalka Iran Ayatullah Ali Khamenei ayaa booqday qoyska Mrs. Amina Isniinti isagoo sheegay in dhammaan hay'adaha ay qaadi doonaan tallaabo ay ku difaacayaan xuquuqda aadanaha isla markaana la ogaan doono gabadhan waxa ay u geeriyootay sida ay sheegtay warbaahinta dawladda. Iran wixii ka dambeeyay sanadkii 1979-kii xilligaasi oo uu urtay gacaanka Islaamiga mas'uuliyiinta Iran waxay soo rogeen xeerka labiska ee qasabka kaasoo dhigaya in dhammaan haweenku ay xirtaan xijaab iyo dhar aan muujinayn cawradooda marka ay fagaaraha dadweynuhu ay aadayaan. Booliiska ilaaliya anshaxa ayaa loo xilsaaray in ay hubiyaan in haweenku ay xirtaan dharka saxda ee la furay marka ay aadayaan bannaanka. Waxaa ciidamada loo ogolaaday in ay joojiyaan dumarka marka ay wadooyinka marayaan iyagoo baaraya dharka ay sitaan tusaale ahaan surwaalada, jaakadaha iyo niqaabka. Haddii ay arkaan dumar markaa ku xadgudba sharciga, waxa ay dumarka la kulmi karaan ganaax sida xabsi ama in goobta ay taagan yihiin lagu karbaasho. Intaas ayaan daawadayaal ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka Faaqidaadda Dunida ee maanta. Tan iyo inta aan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan dhammaanteen idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.